kal fadhiga afraad ee xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Kal fadhiga uu gudoominayay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa ka soo xadiray 18 mudane, isla markaana gudoomiyaha ayaa xildhibaanada u akhriyay ajendaha kal fadhiga afraad ee xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Mudanayaal, waxay ku wariyeenada ajendaha kal fadhiga afraad ee golaha oo ay soo diyaariyeen isku jiru ayna soo tixgeliyeen. Waxayna ka kooban tahay qodobka koowaad oo xiriirisha gudoomiye golaha wakiilada, qodobka fudiga joogtada iyo guddiyada kale oo golaha wakiilada qoradooda la haysasoma. Xaaladda guud ee dalka, xasilada mas-uuliyiinta xukuumaddu soo maracawdo, yeerista iyo xisaabta mas-uuliyiinta qaranka, xeerarka golaha guudsada ka soo noqday, dabagalka xeerarka dhaqan galay todobada qodobka hore, qodobkaas iyadoo mashaariicda sharciga ee golaha horyaala oo ka koobanba habiyo qoraalka xeerka shirkadaha cayniska oo guddi gaari gacanta ku hayso haddii lahaydmaada soo bilaabi doonto doodiisu maalinta sabtida, maxkamadda xeerka maaraynta maaliyadda dowladda xeerka qashariga 2021 oo guddiga dhaqaalaha gacanta ku hayso, xeerka dhanka ishtaalka oo ay guddiga kheyraadka gacanta ku hayso, xeerka maamulka maclinta qaranka oo guddiga kheyraadka gacanta ku hayso, mashruuc sharciga jidaynta kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabata dowladda hoose oo inta horyaala guddiga dhaqaalaha, ansixinta sarkaalka 2020 oo isna guddiga dabagalka haddii lahaydma ay soo gudbin doonaan, maxkamadda dhexeedka dhanka cashuuraha guddiga oo guddi gaari gacanta ku hayso isagoo diyaara, xeerka caasimadda oo guddiga arrimaha gudaha, habyoqoraalka xeerka qaxootiga iyo guddiga guddiga shuruucda, ansixinta miisaaniyadda qaranka 2023, wasiirka maaliyadda guddiga dhaqaalaha markaas isagu soo gudbiyo guddiga dhaqaalaha wajira ay soo gudbin doonaan, maxkamadda dhexe qaadista qiyaaska gudista hawada oo isaguna guddiga howlaha gudaha gacanta ku hayso si labaad, lifaaqa xeerka shaqaalaha golaha wakiilada oo guddiga joogtada iyo anshuxa ay gacanta ku hayaan, curinta xeerarka cusub oo xeerkii macdadka matacadda iyo xeerka amaha shitaalka ay barayooda tegay la siiyo aan isla qaadanay iyo wixii kale ee soo baxay 10 qodob oo uu qodob ka mid u kala baxayo 8 fakradood, qodob ka mid ah 2 fakradood u kala baxayo iyo wixii kale haddii qorinta ay timaado inay xeerar muhiim oo laga maari waayo yimaadaan iyo inaan si guud u asxarayno, way isla soo qaateen marka hore maamulka iyo shirgudoonka, kadibna waxaa loo soo gudbiyey business committee-ga way soo gudbiyeen oo soo abuurtirayeen, wuxuuna diyaar u yahay in golaweynuhu ansixiyo qodobadan maanta idin horyaala. Wax ka soo qorin ah oo ka buuxaya mudanayaashu waxaan isla qaadanay inay soo galaan qodobka 9aad oo ama guddi ka mid ah gudiyadu ay keento ama mudanayaal ka mid ah mudanayaasha ay soo gudbiyaan haddii lahay dhinto wax ka mid ah waa soo marin. Marka waxaan jeclahay inaynu si ay hawshu loogu bilaabanto aynu u codayno oo cod u qaadno ajendaha golaha intaasi kadib, gudoomiyaha ayaa cod geliya ansixinta ajendaha kal fadhiga afraad ee golaha wakiilada, iyadoo 12 mudane oo ka mid ah 18 mudane golaha fadhiyeyna ay codeeyeen in la ansixiyo ajendaha kal fadhiga afraad ee golaha wakiilada. Waa sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliife. afar baa waxaa ka cabsay gudoomiyuhu lama oday sidaanu soo wajahay. Ajendaha golaha wakiilada ee maanta la ansixiyey oo ka kooban 10 qodob ayaa waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah qabyo qoraalka xeerka caasimadda, mashruuca sharciga jidaynta kabka horumarinta gobollada bariga, iyo nidaaminta cashuuraha ee dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose.
hase yeeshee ajandahan laguma soo darin qodobo la xiriira shuruucda arrimaha doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay, balse waxaa la filayaa in mudanayaasha golaha wakiiladu ay muujin arrimahaas la xiriira golaha u soo gudbiyaan inta lagu jiro fadhiyada ugu horeeya ee golaha wakiilada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.